boqolaal dadweyne isugu jira qaybaha bulshada ayaa ku diyaarsanaa gurigan dhabarka dambe kaga yaalay isbitaalka isbitaalada muqdisho ugu weyn ee lagu magacaabo Rajab Tayyib Erdogan X Digfer. Dadkan ayaa isugu soo baxay markii dabada la soo dhigay dharkii ay lahaayeen qoyskii deganaa gurigan, isla markaana ay ka soo qaxeen gurigooda. Gurigan ayaa ka kacay dab geystay khasaare hantiyadeed oo aad u baaxad weyn, isagoona dabka galaaftay alaabtii tiilay guriga sida joodariyaasha, maacuunta iyo kutubtii Qur-aankaba uu dabka saameyn u geystay. Shirkadda iska leh korontada guriga ku jirta inta aan looga yeerin gurigaasi ayaa dadkii guriga ku noolaa xaqiijiyeen inuusan ahayn dabka mid korontada ka bilowday. Sidaasi ayayna gurmad dhinaca diinta ah u soo doonteen xarunta cilaajka Daarul Tooba oo xilligaasi uu ku diyaarsanaa Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dowle. Sheekha ayaa si degdeg ah ku soo gaaray gurigan, wuxuuna ka dhex bilaabay akhrinta aayaadka Alleh. سعبد كل شيء يقول امين ويا الله ويا علي ويا الله يا قدو يا الله ويا بسط يا الله يا خاتم يا الله ويا معز يا الله يا مجد يا الله ويا سميع يا الله يا الله ويا قدير يا الله يا حسيب يا الله ويا حفيظ يا الله waxaa durbadiiba la ogaaday in gurigan gubay jinni, balse ka sii cararay markuu maqlay in Sheekha Daarul Tooba ku soo wajahan yahay. Hase yeeshee jinnigaasi isagoo cataabaya dib loo soo celiyay si looga wareysto halka uu ka yimid iyo sababta uu u gubay gurigan. May maqlaysaa aniga? Haa. Ma in sibaad amse jinni wariya? Labadaba. Iya. Labadaba. Jinni may maqlaysaa? Haa. Imse jinni baa tiin? Laba. Iya. Laba. Ma laba jinni caadi baa tiin? Ma laba boqol baa tiin? Ma laba kun baa tiin? Maxaa tiin? Laba jinni. Laba jinni caadi ah. Maxaa karsan gowdha ii sheega? Subhana Allah soo diray. Ma iskiina u soo gashan walidi soo adeegsaday? Subhana Allah soo diray. Ma nin baa idin soo dirsan manaa guriya? Nin. Nin. Xuudin soo diwinika. Sixir. Aaw sixirka. Aaw sixirka. Wallahi maskaxdii nin koo ku jira. Ma u ka sabaysan yahay? Wahawo. Wahawo. Ha. Iya. Ha. Ma qasani sixirinta gowdha ii sheeg. Laba sano iyo toddoba laba sano toddoba bilood 18 maalmood 18 maalmood maalaha hata way ku tirsan yihiin iya laba sano toddoba bilood iyo 18 maalmood 18 maalmood may maqlaysaa maxay dhibaato geysay sixirka ii sheegay badha bareeli soo ka dhigay bareeli soo ka dhigay koow maxaa kale maxaa kale ilmo ka soo riday ilmo ka soo riday maxaa kale waa la qabtaa way dhacdaa markay xanaaqdo ma dul qaadato markay xanaaqdo ma dul qaada karto idin gaarida maxaa kale dhibaato geysay sheega kale may yaa wax guriga gubeyriya gurigeeda wax gubey yaa waa weydii yaa waa wax gurigeeda gubey wariya adaa ku weydii wariya yaa wax gurigeeda gubey ii sheeg dhaqso yaa wax guriga guba guma sheega hadal wariya sahr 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 shib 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 may maqlaysaa aniga mar may maqlaysaa aniga hadal wariya may maqlaysaa aniga may maqlaysaa baan ku yiri iya
بد بعد مرة بتام سمرتيد يا هذا الله كل الله يا بد بعد مرة بتاع مرّم بالو بد بعد مسبان بالو بد بعد رم بالو بد بعد إيش أكبر كور هذا بقولي واحد جوبي جني أقوم بقولي يا إذا كجوبي جني جينا إيه والله صادري والله صادري أو شيء كجوبي وكتجي غور مكتجي يا يا دور كيوكب بحي غوريا عسى على الله صدرا محوقب بحي محوقب بحي ومقرانا لساري يا قرانا لساري قرانا لساري يا صدر سجنك اي شيء يا صدر سجنك هذا هذا الوريا من نبا صدر سمناك ناك ناك صدر ستي محي كربتا محي كربتا ريركا يا وحبا كدحيا goormo ku bilowday guriga dabka goormo ku bilowday dabka goormo ku bilowday goormo ku bilowday dabka iya darra subxii salaad subax ku bilowday ma maqleysa digi soo daba ma maqleysa aniga jinka kala awi hada goormo imanaya ما يمغلى سابا كوير يا إذن كيس قانا جني كل هذا يسوع حاضر ببسي حاضر ما يهي حاضر ما يهي ما يمغلى سوري يا جني ما يغلى جني يا تيني كنا لابد جنك لاتين يا ما يكن قرو قوم سدها وياني قوم جيرو وريا مي مغلسا كن قري قوم الله الله يا مي مغلسا نيكا مي مغلسا يا هذا الوريا الى هذا البنكير وريا الى هذا البنكير ميت قري قوم الله الله يا مي مغلسا نيكا مي مغلسا نيكا يا ما يغاتين اذا كان اي شيغا يا شن جنياتين يا غور مي غبتن قري غور ما شال ما قسا كو بلود اندبكا يا لبي تمكي افرتن دقيقه كو بلودن حقيقه بلودن دبك دبك حقيقه لغا سو بلاباي اي تاب دصو سوي اي سو تابو اي سو تاب ماشي دبك بلودي توس دبك ماشي سو بلودي توس با كوريا توس قبا قبا مدحان قبريا يا goorma ka tagteen guriga markaa gubtay kadib waxa la yiraahdaa quraan la saaray haye yasiin ay kursiga la saaray waxa ka tagnay haye goorma ku soo laabateen saaki saaki ma qasaa saaki 12kii adan saamaynaa yaa ku soo diray ii sheeg xagee laga soo diray adiga saaxirka ku soo diray xagu fadhiya saxiroolaha fadhiya xagu ku soo diray xagu jooga iya aylasha may maqleysaani wariya may maqleysaaniga may maqleysaa baan ku yiri labaadaa u dooray wariya may yahuud baa tams christian iya yahuud may maqleysaa labaadaa u doorle reerkaani ma nabad gelinaysa haa imay nabad gelina abe ahmed maxamed barqadle ayaa faafahin buuxda naga siinaya ka hor inta aysan cilaaj ka soo aadin sida ay wax u dhaceen maana aniga magacayga waxa la yiraahdaa ahmed maxamed barqadle dhaha marka xaafada macnaha waa guriga dib u ka dhacay waa gurigeygi iyo guriga gabadheeda ay degantaa waa marka hadda gurigan aan hadda ka hadla hadlayo waa guriga gabadheedu ay lahayd waa goorma arintan idin ku soo gudbisa babasa waxay nagu soo bilaabatay shalay halkiisa markii hore ee wuxuu bilaabanayay maxaa u maleysan madaba u maleysan koronto caadi ka bilaabay no markii hore wax koronto caadi aan u haysanay ama wax ilmo ay gubeen amal aan u qaadanay kaadu alhamdulillah rabbil alamin wixii waa ogaanay inaysan wax ilmo iyo midna aanay ahayn kadib markii maxaa talaabo qaaday markaad aragteen wa insha Allah taala wa maartay alhamdulillah quraan saar badan aan sameeynay adigu aakhirkii maartay daamartay waxaan tagnay maartay shee abdullahi tashi maartay alhamdulillah ilaajka daalad maartay alhamdulillah oo altoobaan tagnay
إلهي ما هذا إسكاله إلهي بقى ما تنقوله ما شاء الله هذا ونحسن هذا نبكي وإلهي ونقدمي وأنا إسكاله أنا ما شاء الله. وقدم بنتي شيخ عبد الله عمر عبد الدولة يا أسر تجلي ويدي إنه جابتها كوه الله ما دام يكسو حامن ذات كيدرس كها يكسو بحي القرآن كشيقة ونسيها الهلال أقصو ده بحي جابتها يسوع حرنته يكسو جين أما حرنته وجدته جي ذات بقول الكرو دافعي ودرتو دلوها كي ريركن قرآن أخرس كي كسو ده حرنته كوانا أما ذات كنا كسو حام الشيقة وحاي دونيان إن أي مد سلامان ودوبستي فرسمدي يعذنتي محمد يولكا أنت عن وربحنا عنا وكلا كل مدونه دي الله ودلر عليك نقضه وحن دينك جت جينا سداسيو نبت جليه.